kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada ae naga daawatay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqhtiyadan oo kale bogeynaha youtube-ka aad ka daawan jirteen waxaan kuugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka inkasta oo laascaanood ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aan miiska inoo saaran maalmihii lasoo dhaafayna il gaar aan ku eegeyn haatan daawad waxaan doonayaa laascaanood iyo garoowe inaan u dhexeeyo oo laba qodob oo xasaasi ahyaan kaaga hayaa inkastoo labadaba ay isku xiran yihiin inalasocodaadadldhamdrandhamaada sbrbtnsi waa calaamada acsaanka ama madooda marmarka qaar ay hoos kkahoosbaasoama kaaga soo baxayso daawade shalay waan ogeyn inaan ka hadlo madoonayo saciid cabdilaahi deni hadalkiisa ayaa ahaa kan ugu weyn ee la hadalhayay isaga oo weerar ku qaaday ra-iisal wasaare xamse iyo dowladda si guud xasan sheikh uu hogaaminayo arintii laascaanoodna waa kii uu ka hadlay oo uu yiri dowladda federaalka uh, muuse biixi iyo ismaaciil cumar geelle ayaa iska kaashaday sidii loo wiiqi lahaa reer laascaanood annagana diyaar ayaan unahay inaan garab istaagnaa sidaas markii uu yidri afar iyo labaatan saac kadib oo maanta ah waxaa hadlay isna ku-xigeenkiisa isagoo weerar toosa ku qaaday ra-iisuul wasaare xamse wuxuu yidhi xamse awalba garab istaag kaamay filayn shacabka reer s c ee loo xasuuqayo midnimada ummadda soomaaliyeed inuu hadallo noocaas ah oo ka fiirsasho -so la'aan ah warbaahinta u soo mariyo bawaxba kama beddeli doonto mowqifkooda iyo halganka ay ku jiraan toona isagana waxay dani ugu jirtaa inuu isaga aamusnaado sidii looga bartayba siciid dani shalay markii uu weerarayay xamse wuxuu u weerarayay yacnii qaab dagaal labadooda udhexeeya ah waa buntland iyo dowlada federaalk axmed karaash maanta weerarka isna uu ku qaaday xamse wuxuu oga qaaday dhanka laascaanood ama xagalka laascaanoodu kasoo galayidaa daraaeedaxmedarwoa oodadiwo fara badanna aanay aaminsanahay inaanay dhuuxin mise aanay fahmin arinta waxaa weeye siciiddani shalay markuu hadlayay wuxuu yiri shan iyo labaatanka mey ayaa inoo ballan ah oo doorashada ay kasoo dhammaaneyso doorashada hadda culeysye fara badan uu ka wajahayaa gudaha iyo dibadda xubnahii mucaaradka ahaa ee puntland iyo xasan sheekh oo dhanka dowlada federaalk ah deni marka wuxuu yidhi shalay shan iyo labaatanka mey kadib ayaa inoo ballan ah ballantaas oo ah inuu war ka soo saari doono arrinta laascaanood oo uu markan si toosa usoo faragelin doono iyo inuu jawaab fiican ka bixin doono dagaalka kala dhexeeya dowlada federaalk intiina xasuusato wararkeenna labo maalin ka hor ayaan idinla wadaagay ama hal maalin ka hor haddaan qaldanayn n asad diyaano isna waa kii uu yidhi shan iyo labaatanka mey ayaa inoo ballan ah muusow intiina wararkeenna la socotay ayaa ayaa aragtay muuqaalkaas asad diyaano aan idiin soo geliyay si markaad u fiiriso asad diyaano iyo deni inkastoo isku hayaan arrinta puntlan haddana waxay u muuqataa hadalladooda markaad fiiriso inay ka siman yihiin dagaalka laascaanood oo ay garab taaganyihiin dadkooda markii hore waxaa la oranayay asad diyaano ayaa garab istaageen reer laas canood oo keliya iyo sidaas laakiin danina inuu si un u garab istaagnaa shacabkaas way soo cadaatay dowladda federaalka garabkii laga sugayeyna maanta wxa mararka qaar waxaad isdhehaysaaba reer laas canood ama s c markii ay oranayeen dowladda federaalkan hoos tagnaa waxaba u dhaantayba inay yiraahdaan puntland ayaan hoos tagnaa waayo dowlada federaalka sidii la isugu dhiibay ama soomaalidu waxay yihaahdaa sidii aan canaha kuu siiyey igumaadan hambeen sidii ay s s c isugu dhiibeen dowladda federaalk oo maalmihii ugu horeeyayba ay ku dhawaaqeen inay dowlada federaalk hoos joogaan dowladda tillaabadii la rabay kama aanay soo bixin waana sababta deni hadalkiisa markaad dib u dhegeysato kii shalay waxyaaba badan kuusoo baxaya markii uu yidri xasan sheekh ama dowlada federaalka iyo ismaaciil cumar geelle iyo muuseba arintana iska kaashanayaan muuse waad ogeedeen wararkii lasoo dhaafay inuu aad u jeclaa oo degdeg inuu ula kulmo xasan sheekh uu doonayay xasan sehna waa kii ergey uu umagacaabay somalilan xili xasuuq lagu hayay shacabka reer laas caanood oo yiri dowlada federaalka ayaan hoostagnaa marka arimahaasi oo dhan ee hore iyo hadalkee deni wax badana kuusoo baxay deni arintiisa ma doonay inaan ku dheeraaday halay aaankasoo adleniaayiiynoan labaatanmy qabsadaynsan labaatank meyu qabsaday axmed karaashna qaabka uu hada oga hadlay waad aragteen oo aan hadda idinla wadaagay qoraalkii afari labaatan sac kadib hadalkii deni isna inuu weerar ku qaaday xamse siiba dhanka laascaanoodu weerar oga qaaday ou yiri wax aad mx qabanaysid ma jirto shan iyo labaatanka mey kadib reer las caanodow u diyaargarooba dagaal kuwii hore ka weyn u diyaar garooba haddiiba uu soo degdegin dagaalkaas shan iyo labaatanka mey ka hor haddii uusan dhicinba laakiin aniyo tobank shan iyo labaatanka mey kadib dagaal u diyaar garooba waayo puntland hadda waxoogaa waxay ku mashquulsan tahay arrimihii doorashooyinka doorashada daweyne ma dhago oo janaayo weeye laakiin doorashadan hadda ayaa muxuu ahaay ah kuwa aadka loo hadalhayo marka waxoogaa colaysaa saaran mucaaradkii oo asadiyaanihii iyo deni iyo qofkaa tiraahdaba oo puntland jooga marka arinta waxaa weeye masahlana waa hadaan qaldareen shan iyo labaatanka may wixii ka bilowda dagaalka laascanood uu isbadeli doonaa denina waxaa weeye qorsho aad u fiican ay uu haastaayo hadda weliba wuxuu isku dayi doonaa in siyaasad ahaan uu u galo arinta muxuu ahay lo inan aad ugusii dheeraado daawad madoonyn laakiin hadda waxaan doonayaa inaan isla daawadno warbixin kooban oo aan horay idinkula wadaagay oo daawadayaashasi ay naga dalbadeen inaan dib u soo celiyo si ay u dhuuxdaan warbixintaas xasaasiga oaan ku eeyenay saraakiisha isa soo dhiibayo iyo shakiga laga muujinayo aanisla daawanno guddoomiyihii waxbarashada gobolka sool ugu magacaabnaa jabhadda argagixisada snm in badanna halkan laga karbaashay daahir maxamed dhega yare in badan ayaa la oranayay war dadka soo rac horgal ha noqon oo talkaaga soo rac oo dalkaaga u imaada oo soo laaba sida ugu dhaqsiyaha badan haddaba ugu dambeyn waa uu iskeenay daahir oo markaasi qaniimo gelgelayso qhaniimo gaadiid tichnika ah kuwa raaxada ah hubka muxuu ahay waamuush isagu waxa uu soo gaaray magaalada las anot xalay ayaa howsha la kala tuuray nwaxa weeyaan haddii alla kuroo yahay nin walbaba ninkiisa weeye inkasta oo daahir n diwaanin weyn oo la isma lahayn xiligan ayuu soconayaa laakiin dhalinyarada waxa weeyaan waxaa la islahaa waa uu kasoo horumari doonaa laakiin haddana dhimo lahan caana daateen dabadeedu la qabay waa iskeenay daahir waa gudoomiyihii waxbarashada gobolka sool ayuu samakaab kusugnaa xaaladaha yo situation markuu ka war helay xaaladaha markaay jeexjeexeen marka la kaftamona qaar waxaba leeyihiin mushaarigkiibaa la jarayoo ninkii markwax meesha ka waayey aywuxu ahasdad raaciyay qaar waxay leeyihiin waa ninku waa nin weyno xaalada ayuu qiimeeyeyo waa yimid dad kalena wax kale leeyihiin siduu doonoba ha ku yimid tolkiis wu yimid tolkii maanta mala dillaqo daahirow waxaa rabnaa inaan kuu sheegno soo dhowo marka hore nolosha gunnimada ahayn ee aad ka timid ee aadka u foosho xumeyd waad ka timid waxaad tahay xalay dhalay waxaad tahay ilmayro hadda dhashay oo kale dadkaagiibaad u timid dadkaagiibaa u timit waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha xornimada leh waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha hartinimada leh waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha rasmiga ah ee dhulbahantay waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha s c dowladda khaatumo waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha ugu quruxda badan ugu wanaagsan ugu xorriyadda wanaagsan ee waxa weeye ka curatay s c khaatumo ninkaasi gaadiid buu la yimid labadaasi sawirada aan hadalkan idiin soo dhigi doono laba cashar ka hora nasteex buu ahaa maantana waa daahir yaaxiga midda kale waxaa la is weydiiyaa war gaadiidka meelaha miyuu iska yaallaa war idoorka baabuurta ma iska babixiyaan mise nimankan gaadiidkooda waa gaadiid ay sii haysteen qaniimadan aan dhiigga ku daadan sooma ficneyn in sidanba lagu wado in kii arkaba in xaaladdu ay xun tahay in kastoo laga fiicnaa inay nxilli in hore ay soo baxaan laakiin haddana waa dadkoodii lama fogeynayo lama tuurayo hadday soo laabtaanna waa la soo dhaweynayaa haddii halkaas ay sii joogaan oo ay doorka iyo raggaas ay mxuuha ka barbar dagaalamaanna meeshoodaa lagu dilayaa horey baa garaa jaamac sidaasi u yiri in marba qaniimo waxa weye afartan gaari hadawaa laga mara filaya inta lagasoo goostay ciidankooda s nmka hadlaya dd ilaa sodon gaari ilaaafartan gaari wsn nimankii dhada ay mx gaankqrlooma maleyn maayo in qof kale oo dhulbahanta ah ina hada aamina o ku jiro ciida sn m waaa lanoo sheegay inta maqanna faraqabsiay waayeen waxadeexaaladii meel xun bay maraysa meel aad ku laabataan ma haysataan dad badan baa cabsanayaan oo ka baqayo in mxuah aa la soo dhaweyneynin maadaams nm ka barberdagaalamayeen dhalinyaro fara badan ayaa yn ka baqdinqabaa in hadii laascaanood a kusoo laabtaan inay dhibaato la kulmi karaan maadaama nmka barbrdalmeeshii dadkii hore la marsiiyey ayaa iyagana la marsiinaya hadii xitaassoo dhiibaan sidaasoo sheega waa dadkoodii iyo mxuah dhulkoodii daadiidka wixii dhanka kale weyaan waxi xaraga aan ahayn jiida weye jiiddaayaa la geenaa somaliland aan ka hadlaya waana sababta keenaysa in qof kasta oo taliya ah ama jago fiican hayo in baabuur la siiyo baabuurtana wakaas way lasoo gooyeen shalay nasteax ayaa saddex baabuur lasoo gooyey gudoomiyihii maantawakaas kuwo kale kasii horeeyey marka xaaladaas ay ku sugan yihiin anamw raaxa aan ahaynba baabuurtii kaleo dhan ba wa waxay muxuu ahay keeneen jiida hore ee dagaalka sidaasi daraaddeed daahir iyo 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 guddoomiyihii hore nasteex waddadii saxda ahayd ayay iminka ku soo dhaceen waxa weeye inta dagaal ku socdo isku halleyn lama qabo jamaahiirta isku halleyn ma qabto shaki baa jira haddii iyagii xitaa daacad ay yihiin shaki baa muxuu ahay nagu jiraa isi sii khaatomaan ka hadlayaa jamaahiirtooda shaki baa weli ku jiraa waayo waqhti xum bay socdaan xilli lakala miirmay naftu kalxantu soo dhaaftay bay yimaadeen meel mxuu ahaye meel daran lama geynayo wixii technika ah horta wareejinayaan intaas ayay aamin ku yihiinoo haddii ay yimaadeeno wax horta lagu sameynayo iyaga horta ma jirto yacni waa la dhibaatayn waa la xumayn waa la xirxiri maxaabiisa laga dhigi horta ma jirto waydadkoodi usoo laabteen laakiin haddana is-aamin ma jiroo bariton lama dhahayo ciidankay dhexgelayaan bariton lama dhahayo garadadii way dhex fariisanayaan bariton lama dhahayo saraakiishii kale ee reer raascaanood ama s s c ayaa la dhex geenayaa oo taladii iyo go'aanadii ay ka qayb qaadanayaan lama dhahayo laakiin sida kale waa uun loo soo dhawaynayaa n ciidank mxuu ahaye isheeg n a baabuurtii soo ma aha ilan baabuur hadee waxaweye iyagu waa la wadaaye baabuur soo ma ahan iyo hubkii jiida la geenaya iyaga way cibaadeysanayaan labadaasna daahir iyo iyo mxuu ahaye iyo kubii kale ka horreeyeyba nasashaha loo diraya si looga fogaado cabsi iyo in la yiraahdo yacni shirqool weeye iyo si looga fogaado waxa weeye maadaama xilli xun ay socdaan waxa weeye in laga fakaro oo aad la ysaga fiiriyo weeye intaasna waa intaas waayo xilli adag oo aan biniaadunka socon oo waxa weeye boqolaa ah ayay muxuu hay socdaan taasina daawada wataas waxaan u mahadnaqaynaa maayarka degmada laas caanod isna cabdiraxiin cali ismaaciil cabdiraxiin cali qasay oo howshaasi dadaallo badangeliyey maayar waayar maayalada maayarka tah waa maayaada maayarka waxaan qabaa oon ku talin lahayn war ninkaas toban sana ha loogu dhifto isagaiyo golihiisa deegaanka waayo waa ninka ragga ah ee kubarbar istaaga xaaladdu markay adag tahayna garbahaga istaaga waxa weye soomaalida waxay tidraahdaa geel xoolo kuma jiro iminka waxaan leenohaa war ragga mas-uuliyiinta ah ee dadaalay ee ragga marka hore <muchos> u shaqayn jiray ay dadkooda la dareen noqday taariikhda baal dahab ah waa inay ka galaan xilli adag oo dadkeenna dhibaateysnaayeen oo dadkeena la duqeynayey oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba lagala dagaalamay oo maatadii la qixiyey oo cadow lagu soo duulay ayey muxuu ahay inala dareen noqdeen rag badan oo horgallo ah ayaa muxuu ahay maanta dagaalamayo oo halgamayaal ah waxaan leenahay war markii aada khaldaneedeen waa nagala s waa la idinka saxsanaa sidaasi daraaddeed daawadayaal xaalku sidaas weeyaan markana muuqaal yar ayaan idinku wareejinayaa